asxaabtayda qaaliga aad bay salaamayaa meel walba joogtaan. Maanta ujeedaan durka ayaan lugeynayaa, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadda iska leh. Wakasaax maanta ramadaanku waa maalinta saddexaad. Ilaahay hanoo barakeeyo, maasha allah, hala lugeeyo, hala jimicsado haddii ilaahay idmo. Dhammaantiin waxaan leeyahay jimicsada lugeeya insha allah. Marka insha allah biidnillaahi kariim inaan wada socono mar walba insha allah meelahaan joogno. Shaaribo show waa la soconaysaan, meelahaan tegayno haddii ilaahay idmo. Waa ujeedaan waa lugeys maatay xaaladu. Xaaladu waa lugeys, waa lugeynaynaa, ilaahay baa mahadda iska leh. Caafimaadkaasna siiyey, aan ku lugeynayno maasha allah biidnillaahi kariim. Saaxiibada aan wada soconno marka mar walba na xiriirno. Haddaad ku cusub tahay channel-kana, fadlan saaxiib subscribe ku qabo. Waxaan joogaa hadda meel duur ah, baan joogaa lugeynayaa, dad baa iga dambeeya halkaa. Wakaasaa dhulkan waxaa loogu talagalay in lagu lugeeyo oo lagu jimicsado ayaa loogu talagalay. Marka biidnillaahi kariim insha allah waa wada soconaynaa mar walba. Waa shaaribo idin leh, ramadaan kariim si fiican ha loo afro. Maasha allah aad baa idin jeclahay, saa ii jeceshiin ayaana idin jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.